runtii waxa ay casharada ay baranay casharada aad iyo aad u qiimo badan oo ku saabsan waajibaadka uu leeyahay ciidanka booliska casharada ay baranay waxaan aaminsanahay in si fiican ay lagu dhigeen macallimiinta waxa loo dhigisay waxaan loo baahan yahay casharada ay baranay inaan ku dabaqno shaqadii aynu haynay qaranka inaan ku dabaqno oo la arko isbeddel in lagu arko shaqadii aynu haynay haddaan isul taago wada shaqaynta booliska iyo bulshada in badan buu taliyaha ciidanka booliska hadlay taliyaha ciidanka booliska muddo badan buu ka hadlay markastuu ciidanka la hadlayo had iyo jeer wuxuu ka hadli jiray wada shaqaynta bulshada iyo ciidanka booliska waxaa loo baahan yahay taa in aad loo xoojiyo oo dadka aynu kalsooni ku kasbanno waa inaan si fiican ula dhaqanno waa inaan soo dhaweyno maadaama bulshadu ay tahay bulshadii wararka inoo keenisay I know that you are already experienced officers, and I hope that you all could absorb these nearly 2 weeks training and that you bring that knowledge with you to your daily duties. And we know that you learned a lot, and the commissioner chosen you to carry the Somaliland police for in the future. So use this knowledge and be brave and try new methods, new ways to lead. And we assure you that you will see new results. Bilaadanku kama maarmo in wax loo kordhiyo oo wax loo sheego. Aad bay ugu mahadnaqayaa. Waxaan ka codsanaynaa in gruubkan ay rajistar gareystaan oo ay second stage, stage-ka labaad ee aqoonsana qaatay ku-xigana ay noo soo diyaariyaan. Aad iyo aad baan uga codsanayaa anoo ka wakiila taliya ciidanka booliska. Iyaga markaa idin soo noqdo intiina badan waxaa tihiin raggii ku soo biiray ciidanka aqoonta laguma dhasho waa la bartaa aqoonta booliisnimada imanka idinugu horreysa dhibaar markasta oo dowladdiina hawl gaara ayuu leeyahay booliisku wuxuu ka wakiil yahay dhismaha dowladnimo waayo wuxuu fulinayaa sharciga haddii sharciga la soo saaro oo aan cid fulisaa jirin warqaddaasoo kale ayuu si qoran yahay mana dhaqaaqayo dadkii dhaqaajin lahaa wey abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtaha shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahab bay iyo adeegyada shirkadda Somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka dahab blas gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab blas marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adigoo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta ugu horreyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab blas adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab blas shirkado iyo shaqsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab blas waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeega impesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab blas adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab blas waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud mar kasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab blas